Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Soomaaliland Cabdullaahi Abuukar Cismaan ayaa kormeer indhaindhayn ku tagay deegaanka Dacalburu, halkaas oo ay ka socoto dhismaha ballaarinta iyo dayactirka wadada isku xidhi doonta magaalooyinka Berbera iyo Wajale ee loo yaqaano Berbera Corridor. Wasiirka ayaa intuu kormeerkiisa ku guda jiray wuxuu halkaasi warbixino kala duwan kaga dhagaystay injineerada gacanta ku haya dhismaha wadadaasi. Oo Cali Yuusuf Kaahin oo ah Chief Surveyor-ka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka saaka, waxaanu ku soo marnay kormeer aniga chief engineer-ka guud wadada Berbera Corridor banaynteedii qaybtii diversion-kii ama qaybta duwitaanka wadada marka laga shaqeynayo wadadii temporary-ga ahayd ama kumeelgaarka ahayd ay mari lahaayeen baabuurto, in badanna way baneeyeen oo ka mid ah banaynti wadada. Haddii Ilaahay ka dhigo, siday noo sheegeen shirkadaha qaatay, dhowaan waxay noo sheegeen inay soo gabagabayn doonaan banaynta wadada, wixii intaa ka dambeeyana uu bilaabmi doono dhismihii wadada insha allah rabadaanta dabadeeda insha allah. Marba face baa la gelaya, imika waxaa socdaa facekii muxuu in pushkalaarinka iyo diversionka iyo birishadii faceka dambana hadhow saasay socon doonaano, in wadada gabayadaba dee la qaado, xagga sare laga qaado, tu cusub la dhigo, saasay haddee la yidhahdo mashruuc ugu socona. Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Laaskeel isagoo ku ammaanay xukuumadda iyo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka hawsha ballaarinta ay ka wadaan deegaankiisa. Si dadkan ka haysatay dooxan iyo dooxiida kale Soomaalilandba, in badan la lahaa dhagaxun baa la dhigayaa, dhagaxa la dhigayaa, waxba qaban maayo. Waxaynu Soomaaliland ugu bushaaraynaynaa in wadadii bariishka in la samaynayo waxay samaynayaan wadadii rafka hayda baabuurta maraysay, waxayna ugu xigtay insha allahu bismillaahi kariim markay wadadan baabuurta ku soo baydhaan laamidii laynoo bilaabo. Waxaanu Soomaaliland ugu bushaaraynayna wixii laga hadlayey xaqiiqadeedina aynu ku arki doonto hadda ayaama Ilaahay na sii daayo sii noolaano, in wadadii oo la sameeyeyna aynu arki doonno, biriishkii oo socdana aynu arki doonno. Waxaynu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wasiirka gaadiidka iyo wadooyinka oo heegan u ah oo ka dhaweeyey hawshii ay bilaabeen intii xukuumaddani jirtay. Wadada Berbera Corridor oo dhowaan si wadajir ah u dhagax dhigeen madaxweynaha Soomaaliland iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maraysa meel fiican.